بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. جمعة مبارك لما هو السلام يا أمد الصومالية ودن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحان هلكان كلا هلايا هلكان كدير اللي وجدشلو إن ودن كان نبتقليه اللي وصوه دباله الصومالية waxaad ogtihiin dowlad baa dowladda ka horeysay oo hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud 5 sanadood iyo bar ayaa wadanka mar la qirxinayay marna aan waxba laga qabanay halka 5 nin baa lagu dilay xal hebel baa gaari lagu qirxiyay wax daba socda iyo wax dilay midna aan la isweydiinayn hadii marka aad u soo jeesateen walaalayaal inaad dadkii Soomaaliyeed qirxisaan haddii dadku waa dad islaam ah diin leh diin ku dhashay waxaa laynka rabaa marka inaad haddaad doonaysaan nabadgelyo inaad u soo noqotaan dadkiina iyo dalkiina haddaad diidaan dowladdu waa dagaalamaysaa nabadgelyadeed soo celinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay halgankaas waa afjar dowladda ammaan ku soo celi wadan nimanka kan dagaalada wada inay nimanka jireerta ah ee afrikaanka ah ee meesha jooga ay u yihiin rod ay u yihiin dooyatahan macnaha ragga meesha ku haya ayaan u aragnaa barkee mareykanka iyo gaaladaan dowladaha qarbiga ah iyo kuwaan afrikaanka dhammaantood waxay u joogaan shaqada shabaab ku hayo haddii shabaab xabada naga daayo oo dalka soomaaliyeed nabadgelyo siiyo nimanka naga tagaan leenaa salaadi ayaguna ay dadkooda iyo dowladooda ku soo biiraan baxaan leelaha baxaa naga taga yaad u fadhiisaan meesha niman baa meesha 2,500 ku qaata wiilashii soomaaliyeedna $200 oo marna ay helayaan marna ay weynayaan weyn shaqadaas marka yaa u haya al-shabaabaa u haya 400 ayagoo ah 400 oo airborka jooga baa nin la wareystay waxaa la yiri nimayow dagaalad wadda kugu haysaan diinta ilaahay u dhimanaynaa waddanka naga diinaan ku qabsanaynaa halay nimankan jireertana waa iska saarayna iska saari maysaane 4,000 weeye 2,400 aad gaarsiinaysaan uu yiri waddadii weeye marka waddadii hadda wax kastoo halganaho meeshaas ka dhacay mareykanka iyo reer galbeedka miyaad maqashin inay sheegayaan maya raalliga ka yahay hawsha socota in la dirra ma rabaanba in la dhex joogo contractina lagu qaato dowladduna ay hore u soco weydo hadba qolo loo yeero waxaas ay saa u baaba'aan ay rabaan reer galbeedka iyo non governmentiga iyo nimanka xalana fadhiya haa shaqadaas shabaabkuna shirku kula yahay jireertu markaad leedihiin kaalay nala dagaal gala hadhihinina xabaday u daadinayaan ille waxay rabaan inay mushaar qaataan oo iska fadhiyaane xabaday u daadinayaan shaqana qaban maayaan jireerta meesha fafadhisa qarannimada iyo soomaalida iyo calanka ayaa la diidayaa haa qabiilkii yiraa dowlad soomaaliyeed ma rabno shabaabku heshiisay leeyihin haa qabiil allaala qabiilkii yiraa soomaali iyo dowladnimo soomaaliyeed midna dooni mayno sheeray leeyihin heshiisay leeyihin haddaad tidhaahdo qaran soomaaliyeed iyo ummad soomaaliyeed iyo dowladnimaa rabaana waa ku qarxinayaan ama waa ku dilayaan simbal taasaad ogaanaysaan marka inay nimanka amisom ee xalana fadhiya iyo ayaga xiriir ka dhexeeyo marka waxaan leeyahay dowladnimada u istaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsaha lala shaqeeyo nimankiinan baxdafa fadhiya oo annaga igu sawirta wada iyo kuwa sheekh aad saaxiibkay Sheekh Saakirna waa loo yeeray inkastoo hadda kool kale limanay berigii qorqor madooba dheer haddaan ogaasaan berigii Sheekh Saakir uga leexalaha ka shaqeystay berigii Gurceel aadan ugu qaldanay Sheekh Saakir qorqor inaan ka celina ma ahayn oo dheer xeraday taasaan ku qaldanay hadda fiqi baa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha u yeeray Sheekh Saakir oo shaqadaadu waa banaantahay gal mudugna adaaba lagu dhiibaaba qorqorintu saan ugu hayo adaa lagu dhiibayaaba Saleemaanka baxda jooga oo Al-Sunnada iyo kuwii Bohol iyo kuwa Gurceel isku duwo waa xaajiga Cali ahaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شغلوا هالصعود